kulanti wacano wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v o kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda turkigu miyay dib u bilaabaysaa wadahadalkii etoobiya iyo soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda dalka turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu wado safaro inay ku tagaan muqdisho iyo sidoo kale adis ababa maxaa cusuboo soo kordhay haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya dowladda shiinaha oo ku dhawaaqday mashruuc ka badan labo kun oo mashruuc in laga rarayo dalka etoobiya lagana wareejinayo guud ahaanba loona wareejinayo dalalka diriska laa etoobiya soomaaliya ma ku jirtaa haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa mashaariic ay ku baxaysaan shan bilyan oo dollar oo shiinuhu uu ku maalgelinaya dalka etoobiya oo laga wareejiyey guud ahaanba iyo warbixin lama filaana etoobiyana qalqal ku abuurto oo kasoo baxday bajiin warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa maxaa ka dhacay deegaanka koobo lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka woolo afar gaari iyo ciidankii la socday u isdhiibay una gacan galay jabhadda faano ee gobolka amxaarada ciidanka milatariga oo isku qaybinaya inay is-dhiibaan iyagoona xabad ridin waxaa laga fila karaa arrintaas iyo abiyo wadnaha farta ku haaya ayaan kuu soo gudbinayaa iyo sidoo kale warar kale xooggan oo sheegaya in kulamo xooggan ay ka socdaan magaalada adis ababa ee dalka etoobiya iyo mustafa cagjar oo ku jira dadka looga yeera adis ababa xogtan ayaan kugula wadaagayaa afartan qodob ayaan ku bidhaami doonaa iyo qodobka shanaadoo ah madaxweyne erdogan oo ku farxay dhimashada wadaadkii caanka ah ee fatxullaahi gulan oo ku geeriyooday dalka maraykanka horeyna isugu da inuu afgembi ku sameeyo madaxweynaha dalka turkiga rajab dayb erdogan qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal gaarsiiya dadka soomaaliyeed si ay kula daawadaan wararka warbixinnada soo dhowaada qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa warbixintan daawadayaal turkigu miyuu dibubilaabayadaba wadahadalkii soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya wejigiisa saddexaad miyaasi qabsoomaya dowladda turkiga ayaa lasoo warinayaa inay hadda bilowday qorshe ku saabsan wejiga saddexaad ee wadahadalka in la gudogalo maadaama itoobiya ay magacoodo wasiir arrime dabadeed oo wakiil uga noqon kara abii afka abiina ku hadli kara wasiirka arrimaha dibadda dalka turkiga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha macdantaee turkiga ayaa soo gaaraya magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya laba maalmood kadib waxay sidoo kale soo dhowey doonaan abay ka qayb geli doonaan munaasabad lagu qabanayo dekedda weyn ee magaalada muqdisho taasoo lagu soo dhawaynayo markabkii shidaal baarista oo turkiga usoo diray soomaaliya kaasoo lagu wado toddobaadkan inuu kusoo xirto dekedda weyn ee magaalada muqdisho sida warbixintuu sheegayso wasiiradda uu hogaaminayo hakaan faydan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka turkiga iyo wasiirka macdanta bayrakdar ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan xafladdaas lagu soo dhaweynayo markabkaas loogu talo galay inuu ka qayb qaato baaritaanka trie dga loo yaqaano oo markaasi looga sameynayo qaybo ka mida badweynta hindiya gaar ahaan deegaanada galmudug وسير كريمة هذي بدأ ترك جاي الله جوا ذا إنه كل ما لقاته ملحوينها الصومالية حسن شيخ محمود هي صدق كلام دقيسة الرماة هذي بدأ أحمد معلي فقي دقي استنا موقف كدولة الصومالية واحد يسكب كبد دلي واحد قصة كردي وذا هذا الكي سدى إديار كوجت هاي دولة الصومالية هي غدا بكله ورهو صوحي شيء جاي إن مركز كلن كاسود عقدي وسير كريمة هذي بدأ دلك يتوبي وسفر سفر كتير جدا أديس أو إيه دلك يتوبي halkaasna kula kulmi doono abiy axmed ra-iisul wasaaraha etoobiya sida warbixintuu sheegayso xogtu waxay sidoo kale intaasi ku daraysaa in wadahadalka wejiga saddexaad ee foolka foolka mar kale turkiga uu soo dhiraan dhiri doono qaban qaabi doono go-aankiisuna uu noqon doono in laga mirho dhaliyo wejiga saddexaad maadaama labada wadanba uu tegi doono wasiir arrimo dibadeedka dalka turkiga faydaan haddii ay diidaanna xiisaddu wiji kale ayay yeelan doontaa wixii kusoo kordhasa waan kusoo markaasi waa idii soo gudbin doonaa dhinaca kale dowladda shiinaha ayaa ku dhawaaqday in laba kun oo mashruuc oo lagu maalgeliyo lacag ka badan shan bilyan oo dollar laga wareejiyay dalka etoobiya sidaa warbixintan aad ka arkaysaan warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in mashruucan uu yahay mid dowladda turkigu muddo dheer ay doonaysay inay ku maalgeliso dowladda etoobiya balse hadda wixii ka dambee loo wareeji doono dalalka diriska laa etoobiya kadib markii ammaanka etoobiya uu faraha ka baxay gobolladii ay ka howlgeli jireen mashaariicdan laga fuli jirana sidoo kale nabadgelya dare baaxsan ay soo foosaartay colaado ay ka qaxeen ay ka qarxeen sidoo kale ammaankii inuu faraha ka baxay isdilkii iyo sidoo kale xasuuqii inuu noqday mid istabajooga shiino wuxuu dib u celiyaala leeyahay mashaariicdaas loogu talagalay in laga fuliyo gudaha etoobiya sida warbixintuu sheegaysa weeyaane haddaba daawadayaal maalgashiga shiina oo si weyn uga qayb qaatay dhaqaalaha itoobiya oo ay ku maalgeliyeen ku dhowaad shan bilyan oo dollar inka badan laba kun oo mashruuc ayaa isi soo taraya inuu u rarayo howlahooda dalalka diriska la etoobiya sida dalka kenya dalka uganda dalka tanzania iyo dalal kale oo lagu sheegay in soomaaliya ay soo geli kartaba wallo warbixinta hadda aan lagu xusin arintaan ayaa lagu sheegay isbeddelkan inuu yahay waxaa loo markaasi aanaynayaa caqabado xooggan oo ka dhashay etoobiya taasoo keentay walaac ka yimid safaaradda shiinaa ee adis ababa iyo mas-uuliyiinta ka howlgalaba oo qiimayntai ay sameeyeen ay noqoto etoobiya ammaan ahaan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba inaysan ahayn mid fadhida sidaa daraaddeed mashaariicdaas inay u wareejiyeen kenya uganda iyo tanzania laga bilaabo sannadkan shirkadaha shiinaha waa laga soo bilaabo bishii maac ee sanadkan shirkadaha shiinaha ayaa ka abuuray etoobiya ku dhowaad lix boqol iyo toban fursado shaqo iyagoo markaasi door aan la bedeli karin ka qaadanayay dadaalada casriyeynta ee qaranka si kastaba wakiilka ka socda safaaradda shiina ee etoobiya ayaa walaac ka muujiyey isbeddelka dhowaanaha ka dhacay itoobiya iyo hanaanka maalgashaga in aysan isqabo karin sababo badan ayuu ku sheegay in maalgashadayaasha shiinuhu ay dib ula laabteen mashaariicdooda iyo ganacsigoodiiba etoobiya ay u weeciyeen markii hore balse hadda ay u weeciyeen dalalka diriska sidaas waxaa yidhi wakiilka tani waxay walaac weyn ee ku abuurtay dhinacyo kala duwan waxa walaaca qabana ma ahan safaaradoo kale ee waxa markaasi ay qusaysaa dalalka oo dhan geeska africa hadafkeennu waa fududaynta iskaashiga labada dal laakiin etoobiya way kasoo bixi weysay kaalinteedii sidaas ayaa lagu xusay warbixinta ku saabsan in maalgashigii shiinaa ee etoobiya laga raray laba kun oo mashruuc oo loogu talogalay in lagu maalgeliyo etoobiya haweeny lagu magacaabo hanaa oo ah guddoomiyaha commishinka maalgashiga ee etoobiya waxay qaratay caqabadahan inay jiraan intii lagu guda jiray shirkii labaad ee madasha iskaashiga saaxiibtinimada e ee etoobiya iyo cina oo qabsoomay laba bilood kadib waxay xustay in dadaaladan lagu xoojinayo iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga ka dhexeeya etoobiya iyo shiinaa ay ka soo baxayaan natiijooyin in markaasi ee la taabo karo inkastoo rajadaas ay jirto maalgashadayaasha ayaa sidoo kale weli ku baaqaya jawiga ganacsiga ee hadda jira mid lagu shaqay karo inuusan ahayn wakiilka maalgashiga ee shiinaa ee etoobiya nin lagu magacaabo andi wu ayaa sidoo kale muujiyey dhowr arrimood oo muhiima oo markaasi saameynaya howlahooda hadda etoobiya waxay wajahaysaa caqabado waaweyn ayuu yidhi dhibaatada amniga lacag la'aanta adag yaraynta fursadaha suuq geynta waa walaacyo waaweyn waxaa ku sii faafaya caqabadaha canshuura iyo maalgashadayaashu ay la kulmayaan mar walba waxaan markaasi la kulannaa madax xanuun xafiiska kastamka marka waxsoo saarku yimaado macaamiishu inta badan kuma farxaan aba kuma faraxsanin innaga oo dhan arimahaas waa cabashooyin jiray haddana sidaasoo ay tahay nabadgelyo daro cabsi iyo welwal ayaan ku joognay ayuu yidhi wakiilka shiinaha ee dhinaca maalgashiga u qaabilsan etoobiya guud ahaan macnaha guud ayaa muujinaya in ganacsiga caalamiga ah ee sidoo kale uu caqabad ku yahay arrimo kala duwan oo adag qalalaasaha amni ee socda ayaa sababay inay kordheen dhibaatooyinka xamuulka iyo saadka badaha caalamiga taas oo sii adkaynaysa muuqaalka maalgashiga ganacsiga shisheeye ee etoobiya iyo inaysan hadda wixii ka dambeeya aan lagu kalsoonaa karin in maalgashi laga sameeyo gudaha itoobiya sida ku xusan warbixintan iyadoo ay jiraan caqabadahaas waxa carabka uu ku adkeeyey wun ninka lagu magacaabo muhiimadda ay leedahay in la kubciyo isfaham udhexeeya ee maalgashadayaasha shiinaha iyo sidoo kale danaeyaasha etoobiya waxaan rabnaa itoobiyaanka ma ahan dowladda oo kaliy laakiin sidoo kale aqoon yahanada iyo dadweynuhu inay fahmaan maskaxdeenna ganacsiga ah ooay ogaadaan waxa aan u keenayno etoobiya iyo waxa ay naga rabto ayuu yidhi wuun ninka lagu magacaabo oo ah agaasimaha dhinaca maalgashiga u qaabilsan dowladda shiinaha iyadoo qaar ka mid a ganacsiga shiinaha weli ay kusii shaqeeyaan etoobiya waxay wajahayaan jawi aan la hubin meeshuu ku dabay doono dowladda etoobiya waa inay mudnaanta siiso ayuu yidhi wax ka qabashada arrimaha la xiriira maalgashiga si ay usii xoojiso danaha shiinuhu uu ka leeyahay etoobiya iyo xoojinta kobaca dhaqaalaha hadda maalgashiga shiinuhu waxa uu sidoo kale ku dhigan yahay abuu ka dhigan yahay qeyb muhiima oo ka mid a maalgashiga tooska ee shisheeye ee etoobiya in ka badan waddan kasta oo ay raacaan sida sacuudi carabiya iyo turkigaba nabadgelya darada socota xasilooni darrada siyaasadeed ee ka dhalatay iska horkeenidda qoomiyadaha deggan etoobiya ayaa si xun u saameeyey dareenka maalgashiga isku horimaadka ka dhacay waqooyiga etoobiya dhammaan waa bisha nofember ee sanadkii bishii nofember ee sanadkii labada kun laba yo labaatankii iyo rabshadaha ka socda gobolka oromiya midka amxaarada midka tigreega iyo sidoo kale guud ahaan dalka itoobiya oo aan lagu kalsoonaa karin nabadgelyadiisa ayuu yidhi agaasimo maalgashadayaasha shiinuhu iyagoo door muhiim ah ka ciyaaraya horumarinta dhaqaalaha etoobiya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay isbeddelkoodii ugu dambeeyey ee dalalka deriska ayaa hoosta ka xariiqay caqabadaha muhiimka oo ay tahay in markaasi wax laga qabto iyadoo mudnaanta la siinayo amniga fududaynta caqabadaha xafiiska kubcinta xiriirka furan ee maalgashiga ajnbiga ajnebiga etoobiya waxay ka shaqay kartaa abuurista jowi maalgashi oo degan oo soo jiida shal waxuu xusay dalalka diriska inay uga faa'ideyn doonaan maalgashigii loogu talagalay etoobiya oo lagu bixinaya lacag dhan shan milyan oo dollar waa shan bilyan oo dollar wuxuu ku sheegay in maalgashigaas ugu talogaleen etoobiya laakiin hadda maadaama etoobiya geeska africa ku taallo dalalka geeska africa oo etoobiya diriska la inay uga faa'iday doonaan waa dhabarjab kale oo weyn oo ku dhacay dowladda etoobiya dhinaca kalean eegaynaa maxaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo coobo oo ka tirsan gobolka woolo afar gaari oo ciidanah oo ciidankii milatariga etoobiya ayaa sidooda isku dhiibay sababtana waxaa lagu sheegay inay la kulmeen dagaal kidisa ciidankan ayaa ka soo ruqaansada deegaanka ee weldhiye oo ka tirsan gobolka woolo waxayna usii socdeen degmada lagu qabsaday oo la yidhahdo coobo تجمداس أي واحد لو ورجع يصير لما فلان جاب حد أم حارد وركي أقول دبأ الصدق السوق <applause> أو كلو إن أرن تاسين نقطتي مد علاس كده له أو صور تقل كده جيسة إن إيش كضي جان أو نقطة مد قلست سيدا يكون شجعان ورب حين إن عيدا كي تراب تراب إيش كدي بان هيو بابور تودي كوه بيسان وحلقوت المامي أرن علاس كده له دين عكله قرب الجوك تأم حاردة ee ku nool dalka ingiriiska maraykanka canada iyo sidoo kale dibadda oo dhan ayaa ku dhawaaqay in kacdoon ay ka muuji doonaan arinta abii oo ku xasuuqayo dadkii amxaarada dhinaca kale jaaliyadda amxaarada ayaa si oo qurbaha ku maqan ayaa la soo warinayaa in ay guud ahaanba ka hor yimaadeen go'aano iyo sidoo kale sidii loo jooji lahaa colaaddan daba dheeraatay ee gobolka amaxaarad jaaliyadda maxaarad ayaa la soo warinayaa nin ah musharax u tartamaya kongareska ee sideedaad wuxuu ballan qaaday inuu ka shaqey doono sidii loo xooji lahaa rabshadaha ka dhanka ah dadkeena ayuu yidhi taageerada innaga ayaa muhiim u ah qadiyadeenna codkiina waa arrin muhiima ayuu mar kale yidhi musharaxan oo u tartamaya maraykanka kana soo jeeda gobolka amxaarada dalka ingiriiska sidoo kale waxaa ka dhacay banaanba xoogan calanka etoobiya ayay gubayaan dadku waxaanay ku sheegeen calanka etoobiya inuu yahay calan dhiig leh oo aan lagu kalsoonaa karin oo aan lagu midoobi karin la iskulana jaan qaadi karin laguna xasuuqay dadkii amxaarada gobolka tigreega sidoo kale horey ayaa looga mamnuucay calanka etoobiya astaanta calanka iyo afka amxaaradaba arrimahaas marka leesku geeyo waxaa kuu soo baxaya inay jiraan iskudayo waaweyn weliba boorarka hadda ay wataan dadka kacdoonka muujinaya waxaa ku dhegan ninka lagu magacaabo maxamed binuseyd madaxweynaha imaaraadka carabta sawirkiisa iyo sawirka abi oo laisku soo dhajiyey ayaa ku dhegan boorarka calaamaddii istillaabka ayaa la saaray waxaana le leyahy imaaraadku wuxuu maalgelinayaa abi si loo xasuuqo maxaarad boorar ayay wataan way isku soo baxeen dalka ingiriiska iyo dhinacyo kala duwan ayuu ka dhacay mudaharaadkaas waxayna ku sheegeen in aysan jooji doonin ilaa iyo la farageliyo arrinta abii iyo imaaraadku isla wadaan oo ay ku sheegeen mid caqabad kuwa dadka amxaarada abiy axmed ra-isal wasaaal etoobiya ayaa la soo warinayaa inuu si istaba jooga arrimo fool xun ugu adeegsaday guud ahaan gobolka amxaarada marar badan kadib markii

إذا ما الله جورا يفرم حق <applause> قبل كام حارض وأبي وقرية وأرمى كلي يسومالي يقول <applause> سو نيشنك عن فرت وقابت كتها وحلاج إلى لنا يقبل كام حارض عيدا كان محارضة عيدا كتكرير على جل لنا صابت الله إلى لنا محيته إني سديبا وحد سديبا يا وأرمدي أرمى هاس وأرمى على سكودله ما كلا قيمة يو وحنا هذا دعاء يسكودي جو إنه يهاي

waxaa ka taagan isku dhacyo waaweyn iyo sidoo kale dagaallo laga cabsi qaba inay qarxaan kuwaas oo deegaano hor la ku fidaya waaye dhinaca kale markaan eegna daawadayaal mustafe cagjar adisabaaba looga yaehay shirkuu ka qayb galaya jigjigo ayaa laga qaaday xubnihii dowla deegaanka soomaalida ugu sarreeyay oo mustafa ugu weyn yahay waxaana lagu wadaa shirkaas in laga soo saara go-aano kalo waaweyn maadaamu yae shir culus waxay kusoo korna waneegi doonaa orammada sidoo kale deegaanka soomaalida ayay qatar weyn ku yihiin sida magaalada diri dhaba jigjiga iyo deegaanada kale iyadana waxay kusoo korha waneedi soo gudbi doonaa daawadayaal oo wararkaena damban ku faahfaahi doonaa inala jooga kusoo biira suldaanka t v muuqaaladan shaergareeya nabadgelyo